مراسبتان بلاران او هيد من لوقب تاي دوين تا توان كنو بوكان كواسو كفايد استي مشروع دريال كعافيمات كي كوحا وريغي هاي دا شفاد مشروع دريال كعافيمات كي كوحا وريغي هاي دا شفاد او مشروع اي كفايد استين توان كنو بوك ايا اه مشروع لباتن مغالو كتر سان قبالة دو تغلير يسرار كسعودي كاسو سعودي سدح دي بلو دي ودن بيي مشروع دريال كعافيمات كي كوحا وريغي اي ودي هيئة الشفاد وحمال جنلي سي شركة جنل انرجي يا هيئة سي بي سي وقرين بوحال كاسكا لعد فتح بشير حسر وكوال لأي أفكا هيئة الشفاد رونتي ما تهال كان وحالو قد بالدقة يا ولو حفل دينا يا طبعا كون أوقف أو للدوائي مددي ومشروعا أي فلين يستو هيئة الشفاد شركة ها جنل يا سي بي سينا أي مال جليين laga waday 20 magaalo oo gobolka Togdheer ka tirsan iyo gobolka Saraar runtii anaga ku faraxsan mashruuca inaannu bilownay oo si fiican u socdo maanta waxa halkan aan ugu qabanay xaflada qofkii 10 kumaad ayaa magaaladan kamid ahaa oo lagu daweeyay farxad bay noo tahay هدي أن أنت كنا فاح في لدة وحندونا يا إنا دول كلمات كتل ماما مشروع عن وحو ككوبنا صدح تيم أو لبعتك كان مجالك الشقيين يجي أو ودي عافمات دمايسترن عافمات كاسو أها إن عافمات شيبار كل السعودي أو دخاتير كل السعودين أو نيرس كل السعودي midway fikir la socday marka runtii in caafimaad dhameystiran oo comprehensive ay u aha in muddo 3 bilood ah uu socday meel fiican oo weyn oo maraya maanta weynaga 10,000 ee qof la daweeyay oo dabaaldegayna in runtii waxaan doonaynaa inaan halkan uga mahad celino shirkadda Ganel iyo shirkadda CBC waxaa inta aan doonayay inaan ku daro mashruuca waxa isaguna qayb ka ahaa ambulance loogu tala galay in lagu rifaad gareeyo qofka halkan dhaqaatiirtu waxba kaga qaban waayaan marka muddadii aanu shaqeynaynay 16 qof oo xaaladoodu cuslayd ayaa halkan laga rifaad gareeyay oo magaalada Burco la geeyay oo lagu daweeyay si guud iyo si gaar ah shirkadihii hawsha fangareeyay baanu ومهد علينا إن ما أنتنا حفلة ده إنه حيكون صعب سنة هاي إن إنه قد بالدقنو طبعا كون قفة إنه دويني إبراهيم محمد حسن وهو قدومية شركة جن الانرجي ميسيس لين أو كسعتي هاي دا سي بي سي تايوان نكو ده هالكاسكا اللي هي هذا لدو دي وحكمي ده هالسيدة تان وحكرو في الحد ونية أنا كسعتي جنل ما أنتنا للدويني أما اللباري dad gaaraya 10 kun oo qof waa hawl aad iyo aad u fiican waana milestone ama himilo aynu gaadhnay annagoo hadaanu galeennahay deegaanka iyo dadkaba saaxiib baan la nahay laba blog baan ka shaqeynaa midna la yiraahdo blogga 10-naad midna blogga 13-naad waa masaafad aad u weyn wuxuu ka kooban yahay 99 tuulo سجالي سجاشن تول فلو عاد كيف فكرتها مرقة سجالي سجاشن ميدو الوقت يتراضو كالين أما أنتو حلا حنانو نو سماي أما إسكول نو ديسا دي لغا قيون ماي مرقة وحا كيني با باهيدا كليني كان سعونا يا أما وريقيا وحا كيني تاا إن لو وحلو ذي قارسيو سجالي سجاشن كي وحا نكستو دورني لباتن كي اوغدو قوبتا نحكو دينو أما نكشغنو imma kana mashruuc uu isaga jira gabagabo hadii ilaahay yiraahdo waxaan isku daynaa inaan anagu hadii ay noo suurto gasho inaan sii ballaadhino kordhino waayo waa mashruuc aad iyo aad u shaqeeyay waa mashruuc dadku dhan faa'iido ka helay waa mashruuc aan khalaad aanay ka soo bixin waa mashruuc dadka ka shaqeynayaana ay dad aad iyo aad u firfircoon yihiin 10,000 is a big number tawakkul waa number tiro aad u badan I really want to thank Fit Shifa team
including all participating doctors, nurse, and pharmacists. شغاله شفات هالك فديه. It is not easy to reach this number in 3 months. I think you should work very hard. And all patients are receiving very good care. And they should thank you very much. gudoomiyaha degmada qoriya ale xabiib ciiga xasan isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka togdheer maxamed xasan iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka togdheer dr cabdicasiis cumar oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadcelinaynaa waxqabadka ballaadhan ee caafimaad ee tuulooyinka ama taayadanba markaan ka warrabo saddexa bilood tiimankaasi way noo imanayeen si fiican bay noola shaqaynayeen dad badan baa ilaahay ku caafiyey oo haddii rabxu bee la daweeyey aad iyo aad baan ugaga mahadcelinaynaa haddii rabxu meeyo dhammaanba shirkadaha iyo qaybta caafimaadkaba aad iyo aad baan ugaga mahadcelinaynaa tiiman wanaagsan oo haddii rabxu meeyo waxa weeye dhaqan wanaagsan oo ummadda u shaqaynaya oo daacad ku shaqaynaya halkan u joognaa oo xafladeynta loo xafladeynayo guusha la gaadhay waa 10,000 oo beeshin ayay daweeyeen muddadii koobnayd ay nala joogtay hay-adda shifaad marka waxaa laynagu soo xushay ee halkan laynagu soo xushay qofkii liiska u dambeeyey mara 10,000 qofkii u dambeeyey baa halkan noqday ee lagu buuxiyey 10,000 oo qof nambarka markuu marayay marka isla halkii ku buuxsameen ba xafladana lagu qabtay nasiib baynu yeelanay warajeynaynaa shifaad inay dee qofkaana noo soo bandhigi doonto mashruucaani dhowr biloodba socday dhowrkaa bilood ee inbuu nala shaqaynayey kolley runtii waanu mahadcelinaynaa tiimka nala shaqaynayey oo noo yimi gaadiidkooda iyo shaqaalahoodaba runtii waxay ahayn dad aada u firfircoon oo shaqaynaya sida odayga uu sheegay xirsi waxay ahaayeen tiimka nala shaqaynayey dad akhlaaqiyana dhisan aqoon ahaana dadka daweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegaynaa ganal iyo hay-adda kaleba iyo wasaaradda caafimaadkaba in hay-adda shifaad ay si fiican oo sidii loogu talagalaya iyo si kasii badan ba ay noola shaqeeyeen deegaanadan caafimaadka u gaarsiiyeen tuulo kasta ay tageen intaabana anagoon ku soo kormeerna soo marnay runtii waa waxqabad weyn oo qiimo leh in 10,000 oo maxaan ku idhaahdaayey qof saddex bilood gudahood lagu daweeyey wax sahlan maaha sidoo kale waxaan yaraa aanan ilaabaynin oo aan mahadda labaad siinayaa hay-adda shifaad oo ah hay-ad capacity ahaan runtii shaqadan si baaxad leh uga soo baxday oo maxaan ku idhaahdaayey waajibkeedii si wacan oo qurux badana gudatay runtii hay-adda shifaadna mahad baan u celinayaa sidoo kale waxaan mahad aan la ilaabayn u celinayaa tiimkii dhakhaatiirta ahaa ee dhammayska tirnaa ee shaqaynayay oo runtii laga mahad sheegtay oo dadkii iga horreeyey iyo kuwii iga dambayn doonaaba ay kolley ay sheegeen runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii farxad weyn bay noo tahay maanta ka wasaarad ahaan in darajada ama nambarka intaa leeg aanu gaadhnay oo shaqaalihii caafimaadka ka shaqaynayay goobahani ay gaadheen 10,000 oo qof tiro yar ma aha waa tiro aad iyo aad u ballaadhan aad sawirin kartidna 10,000 haddii 10 ka midi aanay heli lahayn caafimaadka xaaladoodu say ku sugnaan lahayd runtii waxaa mahadda iska leh marka ugu horreysa ilaahay waxaa marka labaad aan u mahadnaqaynaa shirkadaha shidaalka ee ganel iyo c b c gacanta naga siiyey sidii aanu shaqada adag ee wasaaraddu iska leedahay intay tunka u ritaan inay gaadhaan maanta tirada intaa leeg waxaan iyagana mahadnaq ballaaran u dirayaa shirkad hay-adda shifaad
runtii iyaguna gacanta koowaad lahaa ee ay wasaaraduna u xil saaratay inay u fuliso barnaamijkaas waxa ma hadda saddexaadan siinaya shaqaalihii ka shaqeynayay runtii hadii aanay markii hore wasaaradu soo xul lahayn imtixaan ka qaadi lahayn dadka aanay ka soo baandheen lahayn maanta aanay amaanta inta leega ku dhacday aanay ku dhici lahayn waa shaqaalahan markii horeba soo hubinay aanu markii horeba sii saadaalinaynay inay guusha intan lay gaadhayaan iyo mid ka badanba ka wasaarad ahaan mar walbaaba inaanu shaqaalaha u shaqeynaya dadka maadaama oo naftu ay taabanayaan waxaa anaga mas-uuliyadeedu naga saarantay inaan dad aqoon leh aan u keenno oo u shaqeeya wa maxamed ibraahim british tv-ga qaranka somaliland burco